xidigaha geeska mursal muuse cumar ayaan shacabka ku soo dhawayo iyo wali waa beenbeen. Maxaa beenbeentii muxuu ahaa mursal? Waa beende beende jaan qaaday ama qofka yacni jacaylka yidhi ma jiro caashiq baa waxaa leeyahay. Waa beende waxaad ka sheekaynaysaa dhammaan ummadda soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, taageerayaasheeda qaaliga ah, khaas ahaan taageerayaasha kooxdeeda ballaadhan ee xidigaha geeska. Aada baan uda salaamayaa, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, tawan muddo afri doonaa. Yaa yidhi ma jiro caasha oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl moode oon garan jibada haysa kuna sheegay jeefaafka. Yaa yidhi ma jiro caasha oo jaahilnimo sheegtay, dhibsayaa jacayl moode oon garan jibada haysa kuna sheegay jeefaafka. Jibadiisa mooyaane jacda xiise yara qaaday, oon sii jirin maalmo yaa yidhi jirku raacay. Jibadiisa mooyaane jacda xiise yara qaaday, oon sii jirin maalmo yaa yidhi jirku raacay. Waa been been dheh been dheh jaan qaaday, ama wajidin gooyo adigoo jaldiga eegay, warbahalku waa jawhar janna gaaban weeyaane. Jahwareer halaga daayo kama daala jeedaalo hadba geesta ay joogto, oo kamana soo jeesto markan dhaayo jaahida ku jihiya laabtayda. Kama daalo jeedaalo hadba geesta ay joogto, oo kamana soo jeesto markan dhaayo jaahida ku jihiya laabtayda. Waran caasha baa jiidha wadnahana jubbaa gaadha, oo jidhidhicaa saaqda uurkayga iyo jiidhka. Waran caasha baa jiidha wadnahana jubbaa gaadha, oo jidhidhicaa saaqda uurkayga iyo jiidhka. Waa been been dheh been dheh jaan qaaday, ama wajidin gooyo adigoo jaldiga eegay, warbahalku waa jawhar janna gaaban weeyaane. Jahwareer halaga daayo waa been been dheh been dheh jaan qaaday, ama wajidin gooyo adigoo jaldiga eegay, warbahalku waa jawhar janna gaaban weeyaane. Jahwareer halaga daayo.